badana ciidadaanu nagu soo dalbaday xoogana noogu saari wali iidana noogu hanjabay inana dilayo anigu waxa ka soo jeeda bakool bakool hadda laba degmo al shabaab gacanta ku haya saddexda degmo kalena go'doon ay ku jirta wax soo gala ma lahan aniga kula hadlaayo ana mudug musharaxiinta markay meesha imaadeen hotel horyaal yiraahdaana u socdo iyo saraakiil Itoobiyaan iga celisay ninka ugu weynayba meesha hadduu u soconin dagaal shalay ugu dambeysay ayuu maxaa yiraahdaa meel oo ayuu wuxuu ka sheegayay inuu research uu sameeyay sidii kaliya oo Al-Shabaab looga adkaanay ay tahay bas in la feeriyo macnaheed marka maxay ka dhigantaa waxaas marka inaan lala dagaalin waayo hindaha laga eego meesha la iska fariisto Koonfur Galbeed qof kale aad sugeysaan ma lahan de meesha madaxweynaha hadda lagu tashan karo meesha hadda jooga ma lahan salaamu alayhi alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah aan la yeelanayno xildhibaan ismaan boola macalin oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed xildhibaan ku soo dhawoow ee Risaala TV aad ugu dhowahay maxaa la yiraahdaa soo dhawayntina aad ugu mahadsantihiin waye bal xildhibaane waxa kamid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdi Casiir lafta kaneen waqtigiisu waa dhamaaday hadda waxaa socda hal sano oo loogu daray bal afartii sano ee lasoo dhaafay bal waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii uu ku fashilmay maadaama xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka mid tahay faahfaahin naga sii jakarta aad u mahadsan tahay waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed saad u sheegtay afartii sano lasoo dhaafay horta anaga waxaan aheyn kulli waxaan dhihi karaa xildhibaanadii oo ugu nasiib darnaa Koonfur Galbeed markaan saasan ku leeyahay markaan nana doortay waxaan ku bilaawanay aabuqii COVID-19 oo socda ayaan la soo kulanay kadib haddana maxaa la yiraahdaa waxaan soo galnay iyadoo tii lagu jiro ayaa waxaa la soo galay siyaasaddan oo doorashooyinkii marka waxyaalihii inta badan waxaa nooga dhammaaday horta COVID-kaas iyo doorashooyinkii wax qabashada baarlamaanka horta wuxuu u badnaa baarlamaan oo dhallinyaro ah aad u firfircoon marka waxaa ku dhacday marka guddoon xumo iyo hoggaan xumo ayaa ku dhacday marka meeshay wax ka qabani lahaayeen marka guddoonkii ayaa wuxuu noqday guddoon oo ku xiran maxaa la yiraahdaa xukuumadda marka haddii aan mar ay kala madax banaaneen baarlamaanka iyo xukuumadda haddii ay kala madax banaaneen marka waxa imaaneysa meesha isku meelin marka baarlamaanka wuxuu noqonayaa baarlamaan oo xukuumaddii uu ka tirsanoo waxba badan aan qabani karin oo wixii la doono un markaas la rabo maalintaas sharciga la rabo iyo waqtiga la rabo loo yeerayo laakiin aan jadwal iyo wax sax jatus toosan aan ku jirin ayuu ahaa inkastoo sharciyi badan oo marka gobolka looga baahnaa aan sixinay sanadkii ugu horreeyey iyo sanadadii ugu dambeysay laakiin sanadkii ugu dambeeyey wax aan qabanay haba yaraatee ma lahan maxaa la yiraahdaa waxay nooga ekeed annaka ka sharci ahaan waxay nooga ekeed 19 December 2020 iyo labadii ayuu ku ekaa sharci ahaan waqtigii mudaxileedkii marka waxay noqotay marka in oo dagaal iyo meeshii ay wax ka dhacaan dagaalkii dartiisa marka madaxweynihii soo galay guddoomiyaha baarlamaanka soo galay dib u heshiisiina la qabtay marka meeshii waxa ka dhashay maxaa la yiraahdaa musharaxiin golo musharaxiin ka dhashay waxaa ka dhashay madasha samata bixinta ka dhashay marka adiga waxaa ka dhashay xisbi badan dadkii meesha isku yimaaday waxay noqotay marka meesha in oo guri musharax la weeraro haddana way arintaas oo soo laaban doona dhacdooyin ka dhaca magaalada Baydhabo waxaa sheegtay in golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed gudoonkooda oo xumaaday noqday mid ku xiran madaxtooyada sax xildhibaanada waxaa tiim golaha wakiilada maxaa diiday in aad gudoonkiin la xisaabteen maxaa idin diiday waa su'aal aad u wanaagsan horta baarlamaanka wuxuu ku dhex yaalaa madaxtooyada gudaheed madaxtooyadu waxaa ilaalinaya ciidan oo ay xukuumadda uu sameystay madaxweynaha uu sameystay oo magac daraawiish ay wataan meesha marka sidaad adig aad doontid uguma dhaqmi kartid haddii aad wax ka hadishid mis aad tirahdid waxaan waa qaldan yihiin waxaa lagugu dayayaa adigoo xildhibaan xasaane leh in meeshii laga celiyo tii ugu dambeysay waxay ahayd dhacdada ugu fooshaxmeed waxay ahayd iyada oo maxaa la yiraahdaa aniga waxaan ka mid ahaa waxaan ku jiraa golaha joogtada guddoomiyaasha joogtada ayaan ku jiraa waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha marka oo ajendada la sameynayo baarlamaanka la furayo
وحال كنا جدك جوكت هذا اللي هركنا الجندي دي هي ماشي لو أنسحية مركزها وحال اللي هرجي جلها أو بجلها وكيل ذي جودها أي اللي كنا برلمان كده حديث أي كله هرجع وأنسحنا ين هدي واحد اللي بدله أيه هدي واحد اللي كورنا أيه مرك الجندي لسكو أجا أي ماشي واحد اللي بدله أنا قعدت أكتب حنقول الجندها لسكو مو جينا قدومي مركز قدومي هو مغنى حلبان ونقضي كسمها مذا وحجوجي قدوميها مركز سامحان يري الجندي هنسكو جين كان مهان أنا كحلبان بدنا عيدنا ننقص الدل بذي حوجنا نوقف ساري ولي إيدنا نوقف هنجيب إن نديلايو إذا مقالة أي ماشي أي اللي هلي كرا أو إنترنت قدوم كي مركز ماشي فدي كسمها هاي كسمها ها أي عيدنا ننقص الدل بذي مركز برلمان كوا برلمان نوع عمله لسكهايست أن قرآن هنا مرك وحور ربو وشيء كرنا وحور ربو كهل كرنا الرأي جيس ودي بني كرنا ده مذحين هنا مركز وحور دغما يي سي مذحين أو دكتور إنه أسيج مذحين كه أسيج دومي برلمان كه أسام محكمة كه مش مرك نبكس أي مش يالي أي نوجه هل كرنا هدي أتكه هذا شيء وحاله قلي حسنا ده لقى قاعد حلبان صدق حلبان أي وحكة هذا شيء أرمه بولشده أو دكانه ده دكجري صدق حد حلبان شرع الدر أي وحلاوة قاعد حسان دي حلوانك اللي جوب الدلي حلوانك وشقدي سبحان وانت هسه حسان الدل لكن حلوانك لا خالص وما سل برمك لا خالص كورم لأنا لا قاعدي حلوانك وحال ربا مرك كورم كمركز جوكت وحال الربا إن لحد نيشن قف أي كقاعد كرت حلوانك مرك وحال جوكتي صد نيشن مركز ما كورم كنا ما بدأ ما بمرك أنت ده مركه هدي مش هذيك أجوكتيد صورون أنسوك كينتو ده فوتو شبكو سميسي ده تير هديد هذا بالعجه اللي كرا إنترنت واجس ولواتني اللي حدي وهاي هذا ديسمبر إن لواتس ديد ديسمبر إن هي هذا عمله لواتو كوني أو لواتني كودي لواتن كين هي هذا عمله هدي لقبر صوران تلاقي أرك كرا إنت حلمان ومش أجوكتي أي عيب هذولي صدق جير اللي بدل صدق جير بحلاقي قاضي سكرين شوت أو تسينا إن مش كورم كو aan joogin marka meesha waxa way dhaqankeeda saasaska marka baarlamaan oo madax banaan marka meesha ma lahayn way maxaa dhibaatooyin kale oo ka jira in deegaanada koonfur galbeed si gaar ah xarunta meel gaarka hadda oo maamulka koonfur galbeed ka shaqeeyo ama uu shaqeeyo ee bay dhabo arrimaha ugu weyn ee meesha ka jira waxay ahayd horta abuurinta saxaafadda iyo abuurinta oo dadka muwaadiniinta abuurinta siyaasiinta ka rayi duwan lafta gareen waxay heedo gudii waxa meeshan waxa joogay isan ku sheegay midowga musharaxiinta koonfur galbeed madasha samatabaynta koonfur galbeed iyo gudii kale ayaa meeshan joogay lafta gareen wuxuu isku dayay qof asiga ka raayo duwan inuu san ku soo degin bay dhawo garoonkeeda garoonkeeda waa gart ciidamada Itoobiyaanka meesha jooga ayuu maxalli yiraahdaa waa taqaana qofka duubde inu saraakiishii wixii iska leeshii laaluusha la bari nabad sugudii meesha keenay diyaaradii ayaa la handadeeyay waxa la leeyahay hebelkaas liiskaas ma soo qaadi kartid diyaarad hadii aad soo qaadin hawada ladin ka celinaya intaas qof ayaa waxa la sameeyay markay imaadeen diyaaradii lagu soo celiyay mise markii horeba waxa loo diiday in ay airport-ka ay ka dhoofaan markii dambe waxay noqotay haddana gudaha magaalada ciidacad dhan oo madax banaan ma joogto waxa joogu intan oo koonfur galbeed إذا عدي ماشي كهذا الشيء وريها سؤال حرية أقرت مركو حين نقول يسون هدي إن هذا الشيء ذا رتيد إن هذا الكاميرا عادي أسكت سو دكتيد وإذا عدها حمر أو سو درتيد سدا سو لغز أو قد بي موجي وري أو ماشي جوج إنه كل دي خذ واحد دوبه مجرين مرك تليها قبت ماشة وإن أذيركس أو نفط جرين واي تليها قبت أسوق كل ذيك سنة يا نبت سجد أساكن سري marka ciidamadii dhanba waxay noqday ciidamo asiga uu hoosimaana oo ku meelmay oo maxalli yiraahdo amarkiis uu ku shaqeeyo intaas oo eedeena u jeedeen madaxweyne koonfur galbeed hadii lagu raac cadeynteeda keen maaysa diyaar ha qadaran cadeyn karaa ba maxalli yiraahdo oo maxalli yiraahdo wax aan ka hadlay ma gart marka cadeymaha aniga kalimahan waxaad weydiin kartaa wariye dad badan oo meesha jooga shacabka bay dhabo meesha jooga oo aniga iga madax banaana wali aan hadda xildhibaan ahaa siyaasi ah tahay leedhi kara shacabka meesha jooga ayad weydiin kartaa oo iga madax banaan oo wax meesha ka jira ku cadeyn kara oo amniga meesha siduu yahay marka waxa raba amniga naftiisa in lagu dhirin karo oo bulshada ay la shaqeeyaan marka mar hadii bulshada iyo amniga isla shaqeynayaan hay'adaha amniga marka meesha waxa ka imaanaya de waxa ka imaanaya vacuum oo amni daraki ka imaanaya bay sida aad sheegtay garoonka magaalada bay dhaawac buray badan
in dadku lagu xannimaa sheegtay si ognaan garoonka saxa sidoo kale qayb ka ah dadkii joog kamid ah ee saraakiisha ciidamada Itoobiya ee kamid ah howlgalka admis madama xildhibaano xasaan laatiin saraakiisha ciidamada Itoobiya la xiriirteen si arintaa wax loo qabto maxay sidii sheegeen taas waxay ahayd intaan oo horta dib u heshiisiinta aan la gelin ayay ahayd aniga kula hadlayo ano mudug musharaxinta markay meesh imaadeen hotel horiya liiradana u socdo iyo saraakiil Itoobiyaan iga cilisay liigu yiri meesha ma galeysid oo li handaday oo wali hadda waxa liigu yiri hadii meeshan aad gashid xabada lagu dhufanaya ee ku dhahay markaa sarkaal Itoobiyaan ah oo meesha joogi markaa wali hadii loo baad magciisa haya wixii sadan aan sheegi karo oo de hadda haydii asiga qosay oo admisi wax sadan aan u gudbinay howlihiisa aya jir markan ku leeyahay marka atmist way joogta barkay atmist ayaa waxay noqotay ayaga dhan ma ahan de saraakiisha waxa ku meelantay waxa la sameeyay in oo laaluush la siiyo oo meelahi laaluush ay qaataan saraakiisha ama soo naftirkooda naftirkooda ha inay laaluush qaataan oo de markii sargaalka duq qaato markan ninka askariga waa la amrayaan waxaan sameeyay leeyahay asiga wixii markii la amray inuu sameeyay markaa wuxuu ku leeyahay malahan balse hadda marka dib u heshiisinta la sameeyay madaxweynuhu imaaday ayaa markaa waxa la soo saaray inaan qof muwaadin ah oo dhoofayo aan u socdo bay dhow aan laga celin karin qofkii ka dhoofayna aan la xanibi karin oo waxaan la weydiin karin marka dib u heshiisinta ay u dhacday wax bas ah oo dib u heshiisinta iska hirgalay waa uu soo socodka bay dhow iyo arrimaha ku saabsanaa ee celin dhoofinta iyo soo dejiska oo hirgalayn ha taas waa hirgalayn inuu hadda qofka muwaadinka siduu rabo u tagi karo waqtigu rabo uu ka soo tagi karo xilibaan tahay siyaasadda lafta kale aad baa ugu soo horjeeda bay dhow ka dhigi kartaa ha dabcan waa xarunteedi markii ay iga celinay inkastoo hadda wax kasta iska dhici karaano balse hadda laakiin dib u heshiisintii ayaa lagu cadeeyay inaan qof muwaadin ah wuxuu ahaadaba ahaa siyaasi qof kasta uu ahaado inaan la celin karin oo lagu xanibi karin meesha marka taas ayaa meesha taalo marka heshiiskaas ayaa la kala saxeexday siyaasintii iyo markaas dadkii dhan ayaa meesha maxaa liirahda ayaa lagu kala saxeexday marka taas ayaa kala celinaysa balse marka meeshaas waxaa ku jirta haddana dib u heshiisintaas ra'yi inoo la cabburin karin saxaafadda iyo qofka kale oo siyaasi ah hadli kara ila had laakiin taas way socotaa oo qofka siduu rabo uma hadli karo haduu wax sheego aan xukuumadda mise dawladda lafta gareen aan rabin qofku waa la soo baxay arintaas maxaa u dhahday kan way waa loo caga jugleyn waxa san kugu sameeyeen ila had taas way jirtaa inkastoo laakiin qof aan loo xirin barki laakiin caga jugleynta iyo maxaa la yiraahdaa wixii cabsigelinta weli way socotaa waya madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyay in arintaas oo dhan uu sabab u yahay maxaa ku kalifi karaa isleeda in cabburin uu sameeyo dad garoonka la hor istaago saxaafad soo kala cabburiyo maxay kula tahay in arintaas uu jeedkeedu ay tahay kulliidi Soomaalidu waa xukun jecel xukun jecel unay ka tahay barki wuxuu isleeyay dadkan meeshan hadii ay imaadaan muddo yarad haysta muddidii yarad hadii ku dhamaato meeshan waa la kula qabsanaya qof kastana muddo xileedu wuxuu leeyahay 4 sano sida uu dastuurku ku cad marka muddo xileedkaas hadii ay dhamaato marka qofkay ku xiran tahay iyo xildhibaanada markaas meesha joogan inay dib u soo doortaan iyo in ay diidan marka asagu wuxuu isleeyay meeshan marka xoog ku hayso taas oo aan suurgelinin de asag markii hore qof ayaa joogay hortiis madaxweyne ka hore joogay si tartiib ugu baxay hoosha lagu wareejiyay asagana marka waxa ku wanaagsan tahay marka inuu sidii lagu wareejiyay uu ku dhiibo marka tii ma sameeynin marka wuxuu bilaabay cabburin qofkii shacab u hadlo in la xiro saxaafadda day ka hadashay in la xiro xildhibaankii hadla in oo maxaa la yiraahdaa xasaanada laga qaado aniga hadda kula hadlayo iyo 10 kale xildhibaan ah aan ka mid ahay waxaan anaga jiray xuquuqdii aniga aan lahayn oo goonadii aan qaadanayna baarlamaanka muddo 7 bilood maanan qaadanayn mushaarki ha aan qaadanayn waxa uu nooga jiray de asaga hadda wax aan ka dilin ma lahayn wax aan ku sameeyna ma lahayn maxaad u hadasheeno waxaan sameeyna maxaad ugu hadasheeno waxaan oo takafalka awoodeedkan sameeynay maxaad uga hadashay kili ayaa nanoog sameeyay dib u heshiisintan waxay ku jirtay in oo mushaarkayna nanasiyo sidii hore aan u qaadanayna gudoomiyaha baarlamaanka iyo garwadeenka aha ila hadar wuxuu leeyahay maanta ayaa la dinsiinay bari la dinsiinaya marka ma garanay asii lafta garay marka waxa ka dhacay gudoomiyaha baarlamaanka oo aan sheegay golaha shacabka ma gudbisay in mushaar 7 bilood aan qaadanin wuu ogyahay asaba ballan qaaday hadii sheegmo inna seenayo ila hadar lagama hayo waxa ugu dambeeyay isbuuc ka hor ayaan anaga oo 7 xildhibaan ah oo ku laga jirtay inta kale bay dhaway jireen ayaan u tagnay
وحن نقول يري وحينا وأن كله هذا أنا ما ذحينا الجمهورية حسن الشيخ محمود أن كله هذا لي وحين ولد إنسان يا وتهليسن إلى حد در كما هينا وحن كل نري وحن نوجد بنا يسد هذاك هدي أنك أبوه دو ويسي ما ذحينا نوجد بنفتي حسن الشيخ محمود أجد وحلي هذا بلا إذا كجسوا قونا بري بلا إذا كجسوا قونا إلى حد در رح بلغ كما هايو ويا كل ما ذي كل عيم قال هذا بلو إذا بشي سين تعال قيم كهد أنا ما قيب قلين لكن دي وحان وهان جوجل فدي مرك واح إن نجيب قيب قلي وراقة وقرني مرك أنا كوان إنه الدلمي حلمان وحان هن مركز بحس محلي هذا جنودي لقى جوستي برلمان كأنا كو كجرني قر لنوجس وبحي إنه نجوا هن دي والدين دليا سراكيش استدعى سمايس إلى حد در ويجوجن وحبل لقى مقادن أي كوساس نو هن دي أنا كو حلمان حسان الله مشارك ودي وقادن هاي أنا لقى مجوين أني كيو حلبانة أو حسان الله ده يدعان متلينين إلى حد در مشار ما هينا قدومي هوا أتقن وحن ويدينا وحن كوري دبوا شيشينة سمايسي سراكيش أنا كساس نو جهن جبتي وايدين دلينا نيري محاكي قبت إلى حد در واحد دسبلينا لقو مسمينين مشار لقو مجوين لمحر محكمة لمسو تجن سدوا ذي وش غينين بريك ما له هدي برلمان كاين وكونه قنا والدين دلها ذي مش أي تجن تهاي محاكي قبني سهرن تاس جواب نسيم الهان هذا بري هذا أم كلها وأنا ماشي دتك ماشي جوجان هذا أم كلها وأنا مركو أيدين دلين هذا مركو ماشي دلون سومي ما أنا يو سو محلي ره هذا دل كيون سومي شو متاعنا أنا كماش حرون تاين وين أنت عنو أكو قصبان هاي أكرت إلى حد در مركو تا عمل وحبل لقمة قوانين وادي بيشي سنتين وياي كجرتي هاي هن محاكرة عقبضة أحد مركو سكو عبرت يحياك كلا أشكتي ولي بعتها هذا كجرا ديانا كفر قل مركو لفيريو ننك إذا ماذا يهول قلدي كنا كالشباب مدام ديجان بدن أو كترسن قبله ذلك كسعودان كفر قل بيد ما يسنج جرين محق قبضه هرتاجن إن هول قلدي قفلي شكرت تاس سؤال أدو في عن وياه هرتو وحال ربا قبل ك مسمام القبلات ك وحكم مسؤولة ماذا حبينه إلهي كسكو أسا مسؤولي دس قاضي وحكي قصص كي وحويان حكومة دي برلمان كي أو كوكورميري وحسويان marka madaxweynaha ayaa waxa la raba bulshada uu wax u yahay inuu dhiri galiyo oo howlgalkan diyaar loo noqdo maxaa la yiraahdaa meel kasto tago al shabaab kada aniga waxa ka soo jeeda bakool bakool hadda laba degmo al shabaab gacanta ku haya saddexda degmo kalena go'doon ay ku jirta wax soo gala ma lahan ma garta tiyaglow waxa weeyaan shabaab haysta rab dhur shabaab haysta waajid iyo xudur iyo cilbirdan go'doon ay ku jiraan haddii xudur amal 13 sano go'doon ay ku jirta wax baabuur ay ma soo galin shabaab qaarna dagaal ka dhaca waajid sida iyo lamid gaari damaari waxa salaan ugaana gaari damaarka waa la dilaa dadkii wadin waa la dilaa raashinka waa la gubaa marka asa waxas arkay ay waxaan rabay marka bulshadaas inuu kaciyo oo dhaha wixii haliska dhay marka qof gunduna loo gargaaro marka ninka uu weynay ba meesha duu u soconin dagaal shalay ugu dambeysay ayuu maxaa liirada meel oo ayuu wuxuu ka sheegayay inuu al shabaab sidii kale oo inuu research uu sameeyay sidii kale oo al shabaab looga adkaana ay tahay bas in la feeriyo macnaheedu marka waxay ka dhigantaa waxas marka inaan la dagaalin waayo hindaha laga eego meesha la iska fariisto hadda bay dhawdaas xaruntu ku meel gaarka 5 km ma la dhaafi kara mana tagtay magu inta ma nimo bulgo ma dhaafi kartid inta meel mukooda la dhaamo dhaafi kartid madaxtooyada meelahaas una lagu hareeraysay 5 km dhinac sadii u dhaaftid shabaab ay xarun ay u tahay marka asa waxa laga rabay waxa la yiraahdaa inuu bulshadu u abaabulo waxan kulli u abaabulo marka asagu wuxuu ka fikiraa inuu loogu soo galin booskiisa marka dadka ay cabureen oo wada loo soo maray aan la helin marka hadii wadada la furo siyaasinta dhana imaaday wax kasta imaanaya hadhow wuxuu islay waxaaga la qabsanaa laakiin adeeb bahash had asay ku timid wax uu haayo ma lahan marka umadi dhan marka asa la gooyay marka waxay noqonaysaa un hadda ciidamadii in la holgali la rabi hadda qaybta lixdamaad guutida sideedad ay hadda waxa la bedelay taliyahaadi marka taliy cusub meesha la keenay taliyalkii ay hadda meesha isku haysta saraakiisha meesha isku haysta waxa la leeyahay maxaa la yiraahdaa ciidamadii had is horfadhiyo kii la bedeliya wuxuu leeyahay mali bedeli kara kii kalena waa la bedeliya la leeyahay marka sarkaalka marka hore wuxuu ku yimid maxaa la yiraahdaa magacaabidu ku yimaaday wuxuuna hoos imaaday waa taliyaha qaybta taliyaha guddiga sideedad qaybta lixdanaad marka waxaa la rabaa
وحكومه اسيغ تلي دراويش ماهن لفت غرينا ما هوستغا لفت غرينا مرك اسيغ و خوليه عيدمدا مرك انو اسكو ددرو او مش او هوريس انو كتغا ايو دونيا مرك هدا و خو سميي سو مش اي اني نبطه ان لوو اركين مرك قبايليدي و خو بلاوي انو مد جيس لوو هدا برداله waxaa laga sameeyay maxaa la yiraahdaa goola deegan reerki meesha deganaa hadda way is dagaaleen hadda ila iyo hadda lagu joog 12 qof iska dileen shalay ugu dambeysay beesh eelay is haysta oo beer iyo beerahooda lagu haysto leeyahay dawladda la wareegaysa marka hadda ugu dambeysay marka ciidankii la soo dhaxgalay marka ciidanka mar hadii la soo dhaxgalay waa meesh ugu dambeysay oo de gobolka mis wadanka la kala dagaalamay marka taas waxay ku tusaysaa inuu sun diyaar u ahaanba marka in wadankan uu nabad noqdo oo umadii u horkaco marka waxa wana sidoo anaga maayd waxaan tirana gaalow fiijay ay walanka dhimin gelan waa fiijinaya wax ugu dhimin marka aniga waan ka tagaa marka wuxuu isleeyahay meeshan hasla horto qiraafka asheegaysa oo taliska qaybta go'tis diyaad maxaa keela maxuu salku haya salka kulli anuu waxaan u arkaa inay siyaasad ay tahay marka lafta gareen asaga wuxuu leeyahay ciidamo oo kulli asaga daacad u ah ayaa meesha jijooga marka wuxuu leeyahay ciidamadii adiga daacad ku ah meesha dii laga bedelo adiga meesha hodo waa lagu ugu iimaanaya marka tii ayuu diidin yahay marka wuxuu isleeyahay marka talihi meesha la bedeli oo diyaar ayuu wuxuu leeyahay anaa ku difaacaye meesha joog marka taasna waxay noqonaysaa asaga wuxuu xukumaa un ciidamada daraawishta SNL waxa laga xukumaa gaashandhiga xukuma booliska federaalka hoos imaanayaan ciidamada dhan marka asluubta federaalka hoos imaanayaan abuugud federaalka hoos imaanayaan asiga bas ciidamada bas uu xukumo waxa weeyaan ciidamada oo daraawisht marka ciidamadii oo maxaa la yiraahdaa SNL hadduu la dhaqmasad ciidamada daraawisht ayaykan ay warkaas yeelan day kulli meesha waxa ka imaanayaan iska horimaad iyo dil hadda laba ciidan isku meel degano is hor fadhiya maxaa ka falan kartaa marka ciidamada haddana maxaa la yiraahdaa dadkii la rabi inay dhex galaan oo dadkii oo joogay maxaa la yiraahdaa sida guddoomiyaha baarlamaanka camal asiga deed hadda dadkoo dib u heshiisiin meesha ka soo sameeyo haddana marka meesha aan hadlay waxa lagu yiraahdaa guddoomiyaha waa loo sheegay asaa arintaas ku jira ilaa haddana kulli wax ka soo baxayo arintaas xalkeedana kama maqlin marka hadda meesha hadii aan arintaas laga gaarin waxa dhici karta in uu dil iyo meesha dagaal xoog leh uu ka imaado marka taasna waxay noqonaysaa arin oo aad u xun way xilbanaanada golaha wakiilada ee koonfur galbeed ka mid tahay dhawaan waxa baraha bulshada aad ugu faafay in mid ka mid ah dhalinyarada ee loo tababaray ama tababarka loo qaaday dalka Uganda ee ciidamada xoogga dalka mid ahay in si deegaan ahaan si la sheekay soo jeeda bakool suufaan in baraha bulshada waxa lagu faafay markii uu geeriyooday in qayb ka mid jirkiisa lala baxay arintaas maxaa xog oo ka haysaa oo maqashay arintaas waa jirta yarkaas maxaa la yiraahdaa wuxuu ku jiray ciidamada tababarka looga qaaday Uganda marka meesha uu tagay waxaa la yiraahdaa buu xanuunsaday markuu xanuunsaday isbitaal la saxiyay marka cudurkii asiga markaas de aan loogeen kulli hadda markaas waxay dhahayeen cudur oo sokormi iyo dhiig kar waxaas u qarsanaa marka aan loogeen sidii uu ku dhintay marka sawirada kulli baraha bulshada ay ku jireen aad ayaa loo jeexay oo maxaa la yiraahdaa jirkiisa dhan wuu jeexnaa marka inta badan taas horta jeexitaankaas aniga wax oo hadda dhiba uma arkin marka inta badan wadamada oo maxaa la yiraahdaa hore u marin mis caafimaadka weyle marka qofka markuu dhinto waa la baaraa wuxuu u dhintay marka autopsy waxa la dhahay ayaa lagu sameeyaa marka autopsygaas ayaa waxaa lagu ogaadaa cudurku u dhintay hadii uu qofka marka hore oo cudur kale u qarsanaa hadii oo la jirdilay marka autopsygaas waxaa lagu fiiriyaa marka qofka inuu la dilay inuu is dilay inuu sun cabay inuu sun la siiyay inuu beerka wax ka qabay inuu wax kale wax lahayn ayaa lagu arkayaa marka ana horta documentyalkii laga soo raaciyay maxaa la yiraahdaa Uganda markii laga keenay qofkan wuxuu dhintay la yiri 17 markii ahayd soonki ilaa intaas faranjeer uu ku jiray marka sida lagu anducanay waxaa la yiri hadii waxaas uurkiisa ku jiraan uu shiiraya mis waxa noocaas ayaa imaanay marka saas darteeda looga bixiyay marka dambe haddana waxaa la soo sheegay inaan waxba laga bixinin marka dambe waxaa lagu sameeyay haddana baaritaan kale waxaa looga sameeyay isbitaalka Somali Sudanese Muqdisho waraaqda marka oo Somali Sudanese marka waxay ku qorneed in oo qaybi jirkiis ay wax ka maqan yihiin ay cadeysay oo ay leedahay maxaa la yiraahdaa K
كيلو بيت هذا كمجرين إيو قيب كلا أي كم قن أن لا أركينين مرك لا أركينين معناه هذا مرك وحاي شيء يساون إننا نكجرين مركز لقبحي مركي وزير قاشن قاسك مرك وحش شيء إننا تاسع جرين ووحن أوتوبس لوجس مي مرك هذا الكاس إيو تي أو سبتال كي مرك وإسبورين يسا سبتال كحولي وحن وحبا كم قن dowladdu waxay leedahay waxbaana kama maqno marka dooddaas ayaa waxay dhalisay marka dood hadal badan ayay dhalisay marka baraha bulshada iyo in reerkii uu ka dhashay bay maxaliirada xudur ay mudaharaad ay sameeyeen oo liirahdo maxaliirada in oo laga soo jawaabo waxay ku dhacday magdhowlasiyo adiga markii dambe waxa la yiri arintii marka dawladda gaday sidii bade gudoomiyaha baarlamaanka ayaa asagana de u ah xildhibaan federaal asiga ayaa wuxuu yiri arintii ana dhameeyay yarkii markaa sidii lagu duugay kulli waxa lagu dhameeyay ila hadeer aniga ma garanay karo reergii wali waxay leeyeen deenaka wax aan ka hayno wali ma lahan laakiin gudoomiyaha golaha shacabka soo fargeliyay golaha shacabka ayaa soo fargeliyay markaa sidii ayaa lagu duugay hadda markaa waxa lagu duugay isbitaalka maxaliira gaashaan dhig meeshiisa lagu duugay markaa arintaas horta aniga meesha ay ugu dambeysay laakiin taas in ay jidkiisa wax ay ka maqan yihiin markaa waraaqdaas oo isbitaal aniga tan oo Uganda laga keenay de kulli qofka meedka markaa la keenay waraaqaha la keenay oo wixii u dhintay cudurkii maana arag balse waxaan arkay tii oo isbitaalka Somali Sudanese markaa taas waxay sheegaysay in oo qaybi jirkiisa wax ka maqan yihiin way adaa maasanta qaybaha dambowreysigan soo gaarnay in hadda labada golaha wakiilada ee koonfur galbeed ay ka mid tahay in hore waqtigii uu dhamaa sida aad sheegtay laakiin waxa socdo muddo lagu daray in 2024 bisha December 19-keeda ayuu ku ogeeyay waqtiga hadda ee deegaanada koonfur galbeed ma ka socdaan waxyaabo ku saabsan u diyaar garowga doorashada ee 2024 ee markaas si doorasho loo qabto walaa horta tiib tasadi aan wax ka dhaho horta wixii dib u heshiisiin ayaa meesha lagu galay sidaan hore kuugu sheegay dib u heshiisiinta ayaa cadeynaysay jadwalka oo waxa la yiraahdaa qaabkii loo qaban lahaa in oo bisha November iyo December 2019 in oo la bilaabayo soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada kadib la galayo marka January November December hadii la soo xulo marka January in la soo dooranayo gudoonka iyo madaxweynaha marka jadwalka saas waaye marka xildhibaanadana waxa soo xulaya leeri golaha dhaqanka mise odayaasha dhaqanka oo koonfur galbeed waa sidii ahaan jirtay ha marka inkastoo de laga talaabsadiyo marka sidii ahaan jirtay ayaa saas ah marka waxa ku kormeeraya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa ku kormeereysa dhaqangalka oo maxaa la yiraahdaa dib u heshiisiintan fiirineysa horta saas waaye inta badan kulley soonkii la soo galay maxaa la yiraahdaa wixii hadda ka dibnaaday kulley bisha shanaad hadduna lagu jiraa marka waxaan u maleeyaa bisha lixaad wixii ka dambeeyay June July in oo ololaha toos loo geli doono oo baydhowo iyo xamar iyo meelihii kale la joogo koonfur galbeed ah marka in oo la iskugu tagi doono arrimahaas oo maxaa la yiraahdaa toos loo geli doono oo qof kasta madaxweyne doonayo mise dee xildhibaane hadda annaga waan joognaa dad kale ayaa sugihaya annaga marka dee iskama mar aniga kursiga ku fadhiya marka hore qofa ku fadhii qof kale soo rabooni kara marka taas waxay u taalaa golaha dhaqanka mise maxaa odayaasha dhaqanka ayay u taalaa marka golaha dhaqankana koonfur galbeedna waxa weeyaan dee inta badan kuwi oo saxiixayaashi waaye oo lafdhabar u ah koonfur galbeed oo dhisideedaba laba sano u fadhiyo soo fadhiya marka ayaguna laga sugihayaa arrimahaas barki hadda olole oo toos ahoo la arkaayo ma jiro barki waxaan filayaa un bisha lixaad wixii ka dambeeyay in oo la geli doono arrimahaas rajadaada maxay tahay oo ku saabsan in doorashada koonfur galbeed si jawi degan ay ku dhacdo wallahi taas aadan u rajaynayn mar de haddii uu mas-uuliyadda dowladda federaalka ay la wareegto marka waxaan rajaynaynaa inay si jawi wanaagsan ay ku dhacayso barkeeba sidii loogay marka haddii uun ay noqoto uun ninka hadda joogo wax iska soo sameysana haddii la dhaadeed waxay noqonaysaa meesha email ka sii daran una la tagayaa odayaasha dhaqanka de ixtiraam looma haya marka ayay noqonaysaa marka horeba hadda odayaalka dhaqanka naftooda de meesha way ku dulman yihiinoo dadkii ay matalayeen ayaa laga afduubani hayaa oo wax ay meesha ka hayaan malan qof ayaga aan raalli ka ahayn ayaa meesha loo keenayaa marka hadda dastuurka in annaka
قطب ودنا وحكاها الله وديعش دقنك إنه يسد حلوانا عمل أي حسانة ليهن أي قنون أي قاتان ميل قنون أي دقنين لغو إلاليو أمن قوذ ودولة أي دمانات قادي سيدي أي هاين لوم احترامي هايا تاس نقول لي إن الميشن كشيء آد أيان وحما يبركي وواحد تاجن وإن لقاها الأباهن قنودي أي قادنا إن سيدي وحلوانا عمل أي كان والقي قوي أضي دقمات واي شق ما آذن وان وحي تجد وجهن الشباب ما لي كسر شقيسين كرمال مالا دولة دهني وش قينين أي صوت استنوي وح أي كل هين سامي جاي كل هين أي وح وح لوجا والله إن أم شارك هذا اللي جوي سلو عذادي أو لو عناذو وح أنا جان دوني إسمي إن لي رهذا أي هذا ماشي تلا مرك تاسن آذن وروح ما هي مرك إن ماشي كشيء قاضي مرك حلا يسكت القات باقى قدام بيه محي حلوان باقى قدام بيه وحنديه لها كونفور قلبت qof kale aad sugeysan malahan de meesha madaxweynaha hadda lagu tashan karo meesha hadda joogo malahan in al shabaab iska dulqaatan loo diyaar garoobo facebook soo socdo in loo diyaar garoobo maxaa jiraa gobolada hadda la haysta mise degmeelka la haysta dadkii kasoo guuri mise meel kale joogo inay dawladdu markay imaado mise ciidamada SNMS dawladda inay la shaqeeyaan ay u diyaar garoobaan oo sidii oo meel gobolada kale hadda ay ka dhacday oo Hirshabeelle galmudug in oo la taageero laga caawiyo waxay u baahan yihiin oo la garab istaago moral code loo dhiso marka saas ayaa wax lagu qabsanay marka qof gundun ayaa loo gargaaray laakiin hadii la iska fadhiyo la yiraahdo qof aan sugeyna saas wax kuma qabsamay marka waxaan dhilaa loo diyaar garoobo xoreynta wadanka doorashada loo diyaar garoobo sidii oo koonfur galbeed oo nabad ah la wada leeyahay oo lagu wada noolaan lahaa in loo diyaar garoobo ayaan soo jeedin lahaa هذا ما سنتحل لوان هذا ما سنتحل لوان